تيم اسكو خيران او معارضه او وحوي هاني ودا سارن تي عد كان كدريم لهنا حماسه دورشه ولهد هي اي مكا عبد الساق واحد مودا ان وحوي قدومي برلمان لو ودلي ان او سو سارتي ان مدحوينه ان دني ولو اي جيرتو iyagana ma aragtay rag mucaarad ka tirsan oo cabdi saaq laftigooda aragtay ahaan u arkayay ee nin wax tar leh oo aanay noqonayn inuu dani kaliya u soo saartay halka marka waxa ma aragtay maanta lagu doortay guddoomiye cusub oo golaha baarlamaanka Puntland soo baxay cabdi saaq lagu magacaabo maanta tartan adag meeshaas kama dhicin bismillaah salaatu salaamu rasuulillaah alayhi wasallam runtii waxa weeye doorashada maanta guddoomiyaha baarlamaanka ayaa Puntland ka socotay oo dhamaan Soomaalidu inta badan ay ka warhaysay indhuhuna ay ku fognaayeen halka marka waxa maaratay maanta lagu doortay guddoomiye cusub oo golaha baarlamaanka Puntland soo baxay cabdi saaq lagu magacaabo maanta tartan adag meeshaas kama dhicin waxaana maaratay inta badan keenayay in maaragtay mucaaradku aanay yacnihii toos rag ay dhanka dhan isku raacsanayn oo aanu jirin musharax cabdi saaq la tartamayay oo ay mucaaradku wada saarayeen halka cabdi saaq oo soo baxay inta badan loo saarinayo in uu soo saartay madaxweyne dani walow ay jirto iyagana ma aragtay rag mucaarad ka tirsan oo cabdi saaq laftigooda aragtay ahaan u arkayay nin wax tar leh oo aanay noqonayn inuu dani kaliya u soo saartay laakiinse uu yahay nin ay mucaaradkuna wax ku darsadeen oo dee codadka uu markii koowaad ku soo baxayba ayaa inoo sheegaya intaasoo mucaarada oo nina oo awood leh oo waxa weeye dani laftigiisa ku khasbay inuu doorashada hore u qabto isagoo markii horeba dib u dhigayay oo rabay inuu muddo kororsi uu sameeyo ragii ku kalifay oo mucaarada oo awood leh ayaa jooga oo waxa weeye saameyntooda leh marka haddii ay kasoo horjeedaan oo nin kale dhisayaan waa jiraan dee rag la dhisaya laakiinse tiim isku xidhan oo mucaarada oo waxa weeye hal nin wada saaran dee cod kan ka dareemi lahayn ama xamaasada doorashadu ay leedahay marka cabdi saaq waxaad moodaa waxa weeye guddoomiye baarlamaan la wada leeyahay ha loo badiyo dani laakiinse mucaaradkuna qaybtooda weyna ku leeyihiin oo dadka qaar bulshada ay u arkayeen inuu yahay nin dee Puntland maaragtay dadka tartamaya marka loo eego miisaan ahaan doorashooyinkii horena wax kasoo qabtay ay u arkayaan nin dan u ah Puntland. Kani waa Premier Wallet, lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo dira meel walba, ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank, la soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.